suuqa ganacsi ee waaheyn ee caasimadda Hargeysa ayaa habeennimadii xalay dabqabsaday iyadoo uu baabiiyey hanti baaxad leh. Ilaa iminkana waxaa socda dadaallo wax ku ool ah oo lagula tacaalayo dhibtii khasaarihii dabku u geystay, iyadoo lagu jiro howlgallo nafur leh oo goobaha ka socda. Ra'iisul wasaarayaasha dowladaha UK iyo Ethiopia Boris Johnson iyo Dr. Abiy Ahmed Cali ayaa ka hadlay sida ay uga xun yihiin khasaaraha ka dhashay dabkii baabiiyey suuqa waaheyn oo dhaca bartamaha caasimadda Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha dowladda UK Boris Johnson ayaa bartiisa Twitter-ka ku daabacay inuu ka xun yahay dabka qabsaday suuqa weyn ee Hargeysa, burburkana u geystay suuqii furnaa oo saameyn taban ku yeeshay dhaqaalihii qoysaska iyo guud ahaan bulshada Soomaaliland. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa ay dib u dhismi doonto, isla markaana dowladda Ingiriisku ay gacan ka geysan doonto dadaallada dib loogu dhisayo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ka arrimaya dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Cali ayaa bartiisa Twitter-ka isna ku baahiyay fariin uu ku sheegay sida uu uga murugooday dabka qabsaday suuqa weyn ee waaheyn ee faras magaalaha caasimadda Hargeysa. Waxaanu fariintiisan ku yidhi, waxaan aad uga naxay ugana tiraanyoonayaa dabka ka kacay suuqa weyn ee bartamaha caasimadda Hargeysa, kaas oo khasaare ballaadhan u geystay hantidii shacabka Soomaaliland. Xafiiska dowladda Denmark ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa isna sheegay inuu ka xun yahay masiibada ku habsatay suuqa waaheyn ee bartamaha caasimadda Hargeysa, waxaana sheegeen in ka dowlad Denmark ahaan ay taageerayaan wax ka qabashada xaaladda uu dabku dhaliyey. Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan golayaasha siyaasadda ee dalka boqortooyada Ingiriiska kana mid yihiin Giffin Williamson, Stephen Dark, Fikar Frood ayaa shacabka Soomaaliland ka tacsiyeeyay masiibada dabka ee qabsatay suuqa waaheyn ee caasimadda Hargeysa, waxaana sheegeen in dabkani keenay inuu burburiyo suuqa isla markaana lagu waayo hanti badan oo shacabigu lahaayeen. Waxaanay intaa ku dareen inay doonayaan in la isku xidho falcelinta caalamka iyo ka feejignaanta masiibooyinka dabka ka dhasha ee dunida ku soo noqnoqda. Sidoo kale, saaxiibo badan oo Soomaaliland dunida ay ku leedahay ayaa ka falceliyey dareenka tiraanyada leh ee ka dhashay dabkii qabsaday suuqii ganacsi ee ugu weynaa Soomaaliland ee waaheyn caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi oo ka jawaabaya qoraallo ka soo baxay ra'iisul wasaarayaasha dalalka UK iyo Ethiopia ayaa qoraal kooban oo ku faafiyey degalka uu ku leeyahay aaladda Twitter-ka, waxa uu ku sheegay inuu u mahadcelinayo taageerada iyo dareenka waqtiga adag leh ee ay u muujiyeen shacabiga Soomaaliland, hoggaamiyaasha dalalka Britain iyo Ethiopia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi waxa kale oo uu sheegay in dabkaasi uu saameeyey boqolaal ganacsi, isla markaana ay socoto qiimeyn lagu sameynayo khasaaraha dhabta ah ee dabkaasi geystay, taasoo ay ku hawlan yihiin guddi xaqiiqo raadin ah oo loo xilsaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu sheegay in dabkaasi saameeyey boqolaal ganacsi, isla markaana ay socoto qiimeyn lagu sameynayo khasaarihii dhabta ahaa ee dabkaasi geystay, taasoo ay gacanta ku hayaan guddi xaqiiqo raadin ah oo arrinta loo xilsaaray. Iyadoo aan idinla wadaagi doono, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, qorshaha dib u dhiska suuqa waaheyn iyo ka soo kabashada khasaarihii ka dhashay dabkii qabsaday suuqii ugu weynaa Soomaaliland ee waaheyn Hargeysa.